وايو عدو كليان سهيني وحويان عدو كليان سهيني وذلك سي دني عصر صلاة عصر بصوك عاي وادمو دي إن لبدي سعر للدلي سيدو وقيلين هاي سعود الكا سيدو وقبو قاي إن يعني وقد قررنا إن أي أتاي زمالنا نقول إستغنى أي كتاي إن يعني ده دبر شبوين وين ندوغنو الله إدمايو xilligii aynu ku soo doognay ilaa waayo badan oo horaba wala soo maro de waa tii aynu asnamta iyo dalkana oo ay haysatay faqash oo waayo badan la soo maray baa aynu ku soo doognay laakiin maanta waa tii aynu arkaynay in uu ninkaasu iyo rajiimku hoggaamiya ay ilaa had u arkayeen ma hadayna warkeen deenay dalkan iyo dadkan ay nool yihiin Soomaaliyana intii ay jirtay taariikhiyan cadaw kaliye leedahay cadaw kaliye leedana rajiimkaas kaga haray maanta ninkii deenay uu maanta hoggaaminayo waa rajiimka aan u tirin markaad eegto family ahaan waxa ugu dhowday rubaante maanta caafimaad iyo hayaan iyo wanaag iyo hayaan midnaba de maba jiro weynu ognahay waayaha weyn ku dhargsanay oo maanta waa kuwa de dhaxdhigay inay iyagii birtay iska aslaan marka cudurka Soomaali ayaa waxa la isla qaatay inuu yahay majeerteenya maamil moogtayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahabaad igoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba maamil buuq xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maamil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 1